بسم الله الرحمن الرحيم دور ونكسن قضبضة ورركة كل مية دور نبضنا وحاو قدرون قدوميها أقل كسرية دالك أو شعيين سنجرين ديبو دع دورشو إساقونا الشيغي إن أي سعودان ديارين تاشاقة دورشادا قدوميها محكمة دا قبل كبنادر وكوري يميد شاق جوجينتي لغو سمية إساقو سعاد أوتاو الملميت كيسا ciidan ka komandoska Soomaaliya ee danab oo maanta al shabaab kala wareegay deegaanka dhaca duuleedka magaalada Markay ee shabeelada hoose khilaafka u dhaxeeya madaxweyne Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo xogeysay hadaba maxaa ka jira in la isku haya arrimo doorasho warbixin ayaan idin kaga haynaa gaadiidkii ugu badnaa oo ku xayiran magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib markii ay gooday buundo halkaasii ku taala madaxweynaha Kenya oo diiday codsiye kaga yimid muslimiinta ku nool waddankaasi sabab la xiriira bisha barakeysan ee Ramadaan Jubbaland oo sheegtay in xal hor dhac ah laga gaaray dhammaan khilaafyada siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Madobe weerar lagu qaaday shaqaale ka tirsan qaramada midoobe oo ka dhacay waddanka Myanmar iyo Turkiga oo hub casri ah ka soo iibsanaya Ruushka imi kana warkii oo dhameystiran gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa shaaciyay inay san jirin dib u dhac doorasho isagoo tilmaamay in ay socoto waqtigan diyaarinta doorashada Cabdistar Xajaale ayaa warkan faahfaahinaya gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo la hadlay idaacadda kulmiye ee Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka guud ee dalka iyo dhameystirka sharciga doorashooyinka qaranka kaasoo sheegay gudoomiyuhu inay u xil saareen guddi ka shaqeeya isla mar ahaantaasna ay la sugayaan inay ansixiyaan baarlamaanka gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa sheegay inaysan jirin dib u dhac ku imaanaya waqtiga doorashada isaga oo tilmaamay in doorashada ay ku dhici doonto waqtigii lagu talagalay Cabdi Xaashi ayaa xusay inaysan jirin wax iska galay xirnaashaha kalfadhiyada iyo doorashooyinka qaranka waxa uuna sheegay in dalka ay dib ugu soo laabanayaan horaanta bisha May ee foodan ugu soo haysa maya wax kale oo wax jira ma jiro halkaasii waxa weeyaan wax doorasho iyo waxaasi lama xirirto waxa weeyaan koomadan hadda dadkii oo dhan cid waliba ay gurigii uun inay ku ekaato ay tahay in debarlaankii kolkaasi furitaankiisi yaani in arintaas uu kolka dib loo dhigo inta bal tirsiin dabadaana way nagu soo socotaa waa intaas uun mooyaan wax arintaasi kolley anagu gud baan u saarnay kolkaasi waxaan filayaa guddiga waqtiga aan u qabanayna uu dhamaaday waxaan filayaa inay wax soo gabagabeeyeen uun kolley saasaan filayaa oo kolka ay baarlamaanka la sugayaa marka rajada qabtaan waxa ay tahay in doorasho waqtigeed ku dhacdo ayna jirin wax dib u dhaca doorasho aan la qabanin oo aan ogahay ma jirto kolkiisa dalbay taa uun kolla inay waqtigeed waxaan filayaa hadii la yiraa bisha May laga maarmaan inaan soo laabano hadii la yiraahdo baan hadda bisha hadda waxa ka hadhay maalmahaasi waxaan rajaynaynaa in waxooga yani baal culayska jira inuu dhaco oo aan kulka dalka ku soo noqono maalmihii dambe waxaa jiray warar soo ifbaxaya kuwaas oo ah suurtagalnimada in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod waxaana siyaasiyiin badan ay shakin geliyeen arrintaasi maadaama gudaha dalka laga helay kiisas ka mid ah coronavirus Sayid Cabdi Sattar warar ay idaacadda kulmiye ee Muqdisho xilligan helayso ayaa sheegaya in gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Dr. Muuse Macalin uu maanta gaaray xafiiskiisa halkaasi oo uu si caadi ah ugu wato shaqadiisa shalay ayay ahayd markii warqad la sheegay inay kasoo baxday gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashi Yuusuf shaqo joojin loogu sameeyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Dr. Muuse Macalin ilo ka madax bannaan labada mas-uul waa gudoomiyaha maxkamadda sare iyo kan gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in jiro khilaaf labada mas-uul u dhexeeya sidoo kalena xogta waxay intaas ku dareysaa in gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir lagu eedeeyay arrimaha ay ka mid yihiin inuu shaqada ka ceyriyey garsoorayaal ka mid ahaa kuwa isaga la shaqeynayay sidoo kale Muuse Macalin ayaa la tilmaamaya inuu si cad uga hor yimid shaqo joojintii la tilmaamay inay kasoo baxday gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka dhinaca kalena ciidanka komandoska Soomaaliya ee danab ayaa maanta al-shabaab kala wareegay deegaanka dhaca duuleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeelada Hoose
فيصل عبد القادر يوسف أيافا فاهنايا ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya ayaa howlgalay ka fuliyay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose waxayna Al-Shabaab kale wareegay deegaanka hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeelada Hoose deegaanada ciidamada la wareegay ayaa waxa ka mid ah dhanaanay ka darshe iyo jilib Marka ee gobolka Shabeelada Hoose taliyaha guutada 16aad ee kumandooska darab Gaashaal Ismaaciil Cabdimaalik ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab maanta laga saaray deegaanka dhanaanay ee gobolka Shabeelada Hoose sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay ciidamada xoogay gaareen deegaanada Gandarshe iyo Jilib Marko halkaasii oo Al-Shabaab isaga baxeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale sheegay inay qorsheynayaan gaarista deegaanada kale oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ugu dambeyn waxa uu sheegay taliyaha in howlgallada ay ahaan doonaan kuwa si joogto ah ugu sameyn doonaan deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeelada Hoose si Al-Shabaab ay uga saaraan ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ka wada duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeelada Hoose. Markana Jowhar, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa lagu soo waramayaa inuu xoogeystay. Haddaba warbixintan soo socota waxaan ku eegaynaa waxa ka jira in la isku hayo arrimo doorashada maamulkaasi salka ku haya. Bashiir Cali Daahir ayaana warbixinta soo diray. khilaafkan u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sii xoogeysanayo maalin maalin ka sii dambeeso, kaasoo dadka degan deegaanada Hirshabeelle ay si aada walaac xoogan ugu muujiyeen khilaafkan madaxda sare ee Hirshabeelle soo kala dhexgalay. Haddaba mid ka mid a siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Jowhar oo lagu magacaabo Xasan Dhaqane Maxamuud ayaa raadiyo kulmiye u sheegay in khilaafkan uu salka ku hayo balama hore loo soo galay inta ay ku sugnaayeen madaxda sare ee Hirshabeelle ee kulan la qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ku aadaneed in doorashada Hirshabeelle waqtigeeda ay dhacdo, taasina haatan ay jirto. khilaafka gudoomiyaha baarlamaankii madaxweynaha u dhexeeyo in arrinkaas salku ku hayo khilaafka wuxuu asal ka ahaa. khilaafkaasiisu wuxuu asal u ahaa awal waxaa jirtay wax la isku ogyahay oo ah dowladda Hirshabeelle waqtigeedu la gaaro in doorasho la qabto. dowladdu way soo ogolaatay, waxaa Maxamed Cabdi Waare waa soo ogolaaday gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cabdi ku-xigeenka. kadib markii halkaa yimideen, waxaa yimid dhibaatooyin waaweyn oo wax lagu qaban karin ayaa yimid. marka waxaa yimid coronavirus, cudur weyn oo xanuuno badan. marka ilaa arrimahaas dhan loogu baxayo, waxaa anaga kulli fikir ahaan qaba in la sugo xilliga iyo waqtiga doorashada doorashada dowladda dhexe ay ku dhawaaqdo waqtiga ay dhacayso. haddii ay saarayeen kuwaan la qabto, haddii ay saarayeen wax ku darsanayaan kuwaan jaanis la siiyo. dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in madaxda Hirshabeelle waqtigan ay isqabsadaan xilli haatan dadka degan deegaanada Hirshabeelle ee la daalaa dhacayaan ka hortaga caabuqa coronavirus loona baahan yahay in hal meel iskaga soo wada jeestaan sidii looga hortagi lahaa caabuqaasi coronavirus. dabcan horta warqadahaasi iyo sababaha iyo waxa ay horta madaxda ayaga ayaa maaragtay un jawaabteeda iskale in wax laga weydiiyo, laakiin annaga sida bulshada maaragtay u dhibaayaan dhagahooda maaragtay khilaafka haddaba muuqdo oo aan la qarin karin ayaa annagana haddaanu nahay xildhibaanadii iyo maaragtay shacabkii dhagahooda inay gaaraan waxaasu ayaanu annaga laftikaayna maaragtay ka xunnahay. laakiin waxaa ku saabsan shaqa joojin iyo saxiibtii shaqa ee warqad la qoray iyo arrintaasoo dhan su-aaleheeda iyo jawaabteeda in badan oo ka mid a horta waxaa iskale waa madaxda sare, laakiin annaga inaan wax nagaga aadan waxa waaye kala soo jeedin inaanu nidhaahdo madaxdii ay waxaad tihiin madaxdii dalka madaxdii aan maaragtay ka baarlamaan ahaan ee la doortay shacabkana ay maaragtay maanta mas-uuliyadooda qaadayaa tihiin. waqtiga harsan uma baahna in maaragtay iska qabsi iyo muxuu ahaaye kala aragti duwanaasho inay timaado. arrintaasna waxay fursad siinaysaa muxuu ahaaye cadowgii muxuu ahaaye ewalba ay dhibaato ina ku ahayd laga yaabo ee dhismaha Hirshabeelle oo maalintii shalayeed markii wareegto kala duwan ee wareegto iska soo kala horjeeda ay soo kala saareen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Bare Maxamed Bashiir Cali Daahir, raadiyo kulmiye Jowhar. mahadsaned Bashiir.
gaadiidkii ugu badnaa ayaa ku xayiran magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib markii ay go'day buundo magaaladaasi magaalooyinka kale isku xireysay sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha Umar Maxamed Soomane. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in hakad uu ku yimaaday wadada isku xirta qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland kadib markii ay go'day buundo muhiim u ah socodka gaadiidka gudaha deegaanka Puntland. Wadadan ayaa waxay tahay mid halbowle weyn u ah socodka dadka iyo gaadiidka gudaha deegaanka Puntland, waxana saameyn xaal ku yeeshay roobka xilliga guga oo 24 saacadood la soo dhaafay ka daay deegaanka ka tirsan Puntland. Haddaba gawaari ka soo ambabaxday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa ku xaniban nawaaxiga kontroolka koonfureed ee magaalada Boosaaso kadib markii ay go'day buundo halkaasi ku tiilay. Buundadan ayaa go'day kadib markii daadad xoog leh oo ka dhashay roobka xilliga guga ay ku soo rogmadeen deegaanka, isla markaana ay buux dhaafiyeen togga ay saaran tahay buundadaasi sida ay warbaahinta u xaqiijinayaan dadka deegaanka. Gaadiidka ka soo ambabaxay magaalada Boosaaso ayaa haatan labada dhinac kaga xaniban buundada go'an. Gaadiidka ayaa haatan labada dhinac ku xaniban, waxaana iminka laga soo sheegayaa halka gaadiidku ay ku xaniban yihiin ay tahay buundada go'an, iyadoo ay jirto in gaadiid u badan ay ku xaniban yihiin dhinaca magaalada Boosaaso, waxaana saaran dad ka soo xagaabaxay gudaha magaalada Boosaaso oo doonayay in deegaanada kale ee Puntland ay gaaraan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa diiday codsi kaga yimid muslimiinta dalkaasi ku nool sabab la xiriira bisha barakeysan ee Ramadaan. Warkan waxaa soo koobaya Maslax Abubakar Haaji. Iyadoo dhowaan la filayo inay curato bisha barakeysan ee Ramadaan oo guud ahaanba muslimiinta ay laba jibaaraan cibaadaadka Alleh isla markaana ay si gaar ahaaneed bishaas uga faa'iideystaan, ayaa waxaa dhowaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta codsiyo isku mid ah u gudbiyey guud ahaanba muslimiinta ku nool dalka Kenya, iyagoo ka codsanayay in dowladda Kenya ay joojiso xilliyada habeenkii oo bandow lagu soo rogay guud ahaanba dalka Kenya, isla markaana ay doonayaan in masaajidda dib loogu furo si ay u cibaadaystaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Hase ahaatee, waxaa markii ugu horreysay tallaabadaasi ka hadlay madaxweyne Uhuru Kenyatta isagoo sheegay in gebi ahaanba aan la joojin doonin bandowga xilliyada habeenkii saaran dalka Kenya, taasi oo uu ku micneeyey inay tahay in khatarta cudurka COVID-19 dunida oo idil saameyn ay ku yeelatay, sidaa daraaddeedna muslimiinta uu ugu baaqayo inay guryahooda ku cibaadaystaan oo aysan dowladda wax tallaabaha dib uga qaadi doonin bandowga bilaabanaya 7 fiidnimo ilaa iyo 5 subaxnimo. Inkastoo dowladda Kenya aysan shaacin xilliga rasmi ahaan uu ku eeg yahay bandowgan, haddana guud ahaanba dalka Kenya ayuu ka dhaqan gelayaa 7 ugu dambeeyeyna waa uu socday, muslimiintase si gaar ah ayay walaac uga muujinayaan tallaabadan adag ee dowladda ay ku sii adkaysanayso inaysan waxba ka bedeli doonin. Jubbaland ayaa sheegtay in xal hordhac ah laga gaaray dhammaan khilaafyadii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Goordhow Kismaayo ka soo diray. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed oo xal loogu raadinayo khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo xubnihii qaadacay doorashadii Kismaayo dib loogu doortay ayaa waxa ay ka soconayeen magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxaana haatan xilligan ku wada sugan Nairobi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo xubnaha la magacbaxay isbeddeldoonka Jubbaland, kuwaasi oo ay kala hogaaminayaan Cabdinaasir Seraar Maax, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Sheekh Daahir, kuwaasi oo ka soo horjeeday doorashadii Kismaayo ka qabsoontay dabayaaqadii Agoosto ee 2019. Warar horudhaca oo ka soo baxayo shirkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha ay gaareen heshiis horudhaca oo ku salaysan khilaafkii ka dhashay doorashadii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dib loogu doortay magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa carabaabay in heshiis horudhaca ay gaareen mas-uuliyiintan walow uu si faahfaahsan uga hadlin,
وعنا سيدو كلا اوشيه جي ان اي دوان امان دونان مغالا دا كسمايو مال مها انا سو ادن واسيدو هادالكا او ديگاي مدحدا نغمقن الله انو سمتكينو جب الله حلو يقين ايشي اسعفن وضنو لاشو ان شاء الله مرنو دبشي سنتي قيب دو هوميم سيو سود امان ايسا مدحدا نو سو الله من ايسا سيو دا جيد بان سو امان دونا احمد محمد اسلام احمد مدوبي هقاميها ما ملك جب الله ايا تن ايو مركي دب لو دورتي وحا او ذي دادالو او غوغل او بوفيدين ايو حبنيه كسو هرجي دي دورشدي دب كسمايو لوغو دورتي وحانا ولي حسيد مدن ان او تاغن يهي قلاف كي كرده حيي دولد دا سوماليا او دن كيدا قادع دي دورشو ينكي بارلمانك ايو مدى مدحوينها imi kara wararka dibadda aynu ku bilaawno madax sare oo ka tirsan hay'adda jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee WHO ayaa waxay xaqiijiyeen in shaqaale ka tirsan hay'addaasi lagu dilay weerar ka dhacay waddanka Myanmar. Weerarkan ayaa waxaa ku geeriyooday mid ka mid a darawallada u shaqeynaya hay'adda qaramada midoobay ee dhinaca caafimaadka ee WHO. Shaqaalahan ayaa isagu markaasi ku sugnaa waddanka Myanmar wuxuuna u joogay howlo shaqo oo ku saabsan COVID-19. Agaasimaha guud ee WHO Dr. Tedros ayaa daboolka waxa uu ka qaaday in ay tacsi u dirayaan ehelka darawalka geeriyooday oo ka mid ahaa shaqaalaha hay-addaasi, waxaana Dr. Tedros uu ku tilmaamay dhabarjab aad u xun marka loo fiiriyo howlaha gurmad ee hay-addu ay ku hoolan tahay ee COVID-19. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Rakhine la yidhaahdo ee ku yaalla waqooyiga dalka Myanmar, ilaa iyo hadda si dhaba looma oga cidda geysatay weerarka ka dhanka ah shaqaalaha qaramada midoobe. Cabdiqani maxamed odhankii ugu dambeyntii haddii aan soo qabto turkiga dowladda dalkaasi ayaa qorsheynaysa sida warbaahintu ay maanta warinayso in hubka difaaca hawada ama cirka ay ka soo iibsato dhiggeeda ruushka. Hubkan waxaa ka mid ah nooca loo yaqaano S-400 oo ah qalabka si gaar ah u difaaci kara hawada dalkaasi turkiga. Warka waxa uu intaasi ku dirayaa in arrintan ay suurtagelin doonto xiisad kale oo dhalata inta lagu guda jiro xaaladda coronavirus oo noqday masiibo ay si guud adduunka ama dowladaha caalamka ula dagaalamayaan oo waqtigan dunida si guud marka la fiiriyo saameyn xoogan ku yeeshay. Wakaaladda Reuters waxa ay ku warramaysaa in tallaabada uu turkiga xilligan qorsheynayo inuu hubka ka soo iibsado ruushka ay keeni karto amaba abuuri karto xiisad ka dhex dhalata xukuumadaha Ankara iyo Washington.